xilli lagu guda jiro doorashada dhexe ee dalka Mareykanka waxaa gobollada qaar la joojiyey maalinta codbixinta waxaana gobolladaasi ka mid ah gobolka Ohio. Maxamuud Jaamac oo ah wiil Soomaaliyeed oo u ordiyey golaha deegaanka xaafadda 25 ayaa ka mid ah dadkii ku rajada weynaa in dadaalkoodii mirihiisii ay gurtaan maalinta codbixinta oo loo yaqaan maalinta doorashada Mareykanka, laakiin taasi ma dhicin oo arrimo la xiriira caafimaadka iyo weliba cabsi laga qabo coronavirus dartiis ayaa loo laalay doorashadii tan iyo Juun labadeeda. Shalayto markay ahayd fiidkii ayaa waxa dhacday in la kansalay doorashadii governorka gobolka Ohio Mike DeWine, chiefka caafimaadka, secretary of stateka, kulli inay isku raaceen in doorashadii dib loo dhigo. Sababtuna ay tahay iyada oo la doonayay in laga hortago in ay isku yimaadaan dad badan oo isku soo baxa. Laakiin waxaan rabnaa halka inaan caawa idinkaga sheegno, idinkagana mahadcelino dadaalkii inaan la isdhigan in dagaalkii uusan dhammaanin iyo doorashadii way dhici doontaa. Intii aan codaynina way codayn doontaa. Mid waraaq ku codayn doona oo absentee ku codayn doona isagoo gurigiisa jooga waraaqaha codsan kara baa dhici doonta, iyo qaar maalinka cusub oo lasoo gaari doono go'aankiisana codayn doona. Maamulaha ololaha doorashada ee Maxamuud Jaamac ayaa yiri sida tan: Obviously today the polls in Ohio were closed and that the election was suspended. Goobaha laga codeeyay ee gobolka Ohio gabi ahaan waa la xiray, doorashadiina waa la xanibay arrimo la xiriira caafimaadka iyo xanuunka coronavirus cabsi laga qabo. Ilaa iyo hadda xogta aan hayno waa in doorashada aysan dhacayn ilaa laga gaaro Juun labadeeda. Waxaan rajaynaa marka inaan meesha ka sii wadno doorashada, u diyaar garowno qaybtii labaad, ayna isdhigan, ayna is oran waad guulaysateen oo aanu meeshi dadaalkeenni ka wadno. Waxaan rabaa inaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad u mahad celiyo qof kasta oo qayb ka ahaa. Dad badan ba waxay isu qaldayaan in election day-ga iyo early voting-ki la soo codeeyey in wixii dhan dib loo dhigay. Wax dib loo dhigay ma lahan. Dadkii soo codeeyey early voting-ka codadkoodii waa se u soo codeeyeen. Dadka kale oo mataqaanaa election day-ga weli aan codaynin, waa codkoodii waa loo baahan yahay, waa inay yimaadaan oo codeeyaan maalinka election-ka ah. Weli murabba ka taagan, laakiin si official ah looguma dhawaaqin. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolkan Ohio. Intii soo baxday oo codaysay, intii aan codaynin iyo intii nala shaqaysay dhammaan inaan idin mahad celiyo. Saad la socotaan kambeynkan muddu socday, kharash badan baa ku baxay, dadaal badan oo xoog iyo caqli muruq isugu jira ku baxay. Marka waxaad dadaalkaa geysteen waa ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu hambalyeeyo inaad tihiin dad deeq leh, gacan leh, maskaxda iyo caqligooda gacantooda furan tahay. Ugu dambeyna, Maxamuud iyo kooxda la shaqeynaysay ayaa rajo wanaagsan ka qaba in ay meel fiican wax soo gaarsiiyeen, isla markaana inta u dhiman ay dhammaystiri doonaan. Lama oga suurtagalnimada in waqtiga la bedelo oo wax lagu daro ama wax laga dhimo.